maamul goboleedka puntland ayaa soo saaray bayaan koobnaa oo saddex bog ah kaasi oo ay ku sheegtay mowqif cusub oo ku saabsan geedi socodka dowlad dhiska hanaanka federaalka soomaaliya war-saxaafadeedka kasoo baxay puntland ayaa lagu sheegay in qodobka boqol afartan iyo labo ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka puntland farqadiisa saddexaad oo puntland xuquuq u siinayo in uu u dhaqanto sidii dowlad dhexe oo madax bannaan intaa laga dhammaystiraya la wada xaajoodyada dowlada federaalk ee dowlada puntland wasaaradaha iyo hay-adaha kale e dowlad goboleedka puntland waxa ay dhigooda dawlada federaalk ah keliya kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarneed iyo kuwa bini aadantinimo ayada oo la ilaalinayo maaxbanaanida awoodaha fulineed ee hay-adaha dowlad goboleedka puntland ayaa lagu yeray qoraalka kasoo baxay maamulkaasi puntland war-saxaafadeedka puntland oo ka kooban qodobo dhowr aha ayaa waxaa uga cuslaa laba qodob oo xasaasiyad gaar aha leh kuwaasi oo kale ah in puntland ay u dhaqanta sidii dowlad umadax banaan iyo in meesha laga saaro wada shaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka puntland labada qodob oo saameyn <rôlepotEN> weyn leh ayaa waxaa ka dhalanaya kow in puntland ay si iskeed ah u geli karto heshiisyo aysan waxba ka ogeyn dowladda federaalk ee soomaaliya labo in iskaashi amni ah uusan dhex mari karin ama ka wada shaqeyn doonin dowladda federaalk iyo puntland saddex sa in aysan dowladda federaalk si toosa usoo faragelin karin rabitaanada guracan ee madaxweyne saciid cabdulaahi deni afar in puntland aysan qeyb ka noqon doonin shirarka muhiimka u ah dowlada ama dowlad dhiska iyo kuwa madasha wadatashiga qaran oo xubin ay ka tahay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa waxa uu dhowaan sheegay in dowladda uu hogaamiye xasan sheekh maxamuud ay raadinaysa in ay soo celiso nidaamkii dowladdii dhexe oo awood leh taasi oo sida uu sheegay khilaafsan wixii ay raadinaysay dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni oo xilligan qeyl ka dhiganaya in puntland la duudsiinayo waxay xaqa u leedahay ayaa mowqifkiisa cusub marnaba ka dhamayn aan ka dhammayn doonin siyaasadeeda gaarka ah puntland kaasi oo horey looga digay si kastaba haatee go-aanka kasoo baxay maamul goboleedka puntland ayaa laga qabaa haddii ay meel adagka iska istaagi weydo dowlada federaalk ee soomaaliya ay sidoo kale ku dhiiran karaan maamulada dhigeeda ah si ay uga yaraadaan madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ama sidoo kale cadaadisyada uga imaanaya rabitaanadooda gaarka